iyadoo deegaanada maamul goboleedka Xiimaan iyo Xeeb laga dhul sugayay ku dhawaaqitaanka guddiga madaxa bannaan ee doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Xiimaan iyo Xeeb ayaa madaxweynaha maamulka Xiimaan iyo Xeeb Maxamed Cabdullaahi Aadan Tiicay shir jiraa'id uu maanta ku qabtay xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Xiimaan iyo Xeeb waxa uu ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee qabanqaabada doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Xiimaan iyo Xeeb. Shirkaygan jiraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta oo taariikhdu tahay May 15-keedii ama bishii 5-aad 15-keedii 2013-ka magacaabida golaha ama guddiga doorashada oo maamulka Xiimaan iyo Xeeb maadaama uu waqtigiisi dhow yahay wareegtadan oo soo baxday maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bishii 5-aad 2013-ka waxay ku socotaa maaragtay guddiga doorashada ku socota guddiga doorashada Xiimaan iyo Xeeb og golaha baarlamaanka og golaha guurtiga ujeedo magacaabis guddiga doorashada Xiimaan iyo Xeeb kadib madaxweynaha maamulka Xiimaan iyo Xeeb kadib markuu arkay qodobka 25-aad farac ciise lixaad ee xeerosaadka maamul goboleedka Xiimaan iyo Xeeb kadib markuu arkay inay lagama maarmaan tahay in degdeg loo magacaabo guddiga doorashada si loo dhammaystiro howlaha doorashada oo waqtigii loogu talagalay uu gabaabsi yahay wuxuu soo saaray wareegtadan qodobka 1-aad magacaabis kadib markaan la tashtay golayaasha maamulka sida guurtiga baarlamaanka iyo fulinta waxaan halkan ku magacaabay guddiga doorashada Xiimaan iyo Xeeb oo ka kooban 11 xubnood oo hoos ku qoran oona kala ah dhinaca kaleeto madaxweynaha maamul goboleedka Xiimaan iyo Xeeb ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay qaban doonaan guddigani 4 qodob oo kala ah qodobka 1-aad inay dib u eegaan xeerosaadka maamul goboleedka Xiimaan iyo Xeeb isla markaasna ay soo ka soo tala bixiyaan wixii u baahan in lagu daro ama wixii u baahan in laga dhimo isla markaasna ay u soo gudbiyaan baarlamaanka maamul goboleedka Xiimaan iyo Xeeb si uu ansixiyo arrintaas waa 2-aad inay sameeyaan xilligii shuruudihii lagu soo xulanayay musharaxiinta ku tartamaysa xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Xiimaan iyo Xeeb 3-aad inay xilligii qabtaan xilliga doorashadu ay dhacayso ku dhawaaqisan madaxweynaha maamulka Xiimaan iyo Xeeb uu ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Xiimaan iyo Xeeb ayaa si weyn waxa looga sugayay deegaanada maamul goboleedka Xiimaan iyo Xeeb Maxamed Maxamuud oo Aadan TV-ga caalamiga Universal Cadaado.